haweenku markii la soo qaxay kuwii nolosha gacanta ku qabtay weyn suuqyada ha fariisteen wixii wax yaqaanay iskoolada ha dhigeen wixii kala tahay enjoy ha sameeyeen yacni dumarku waxay ahaayeen dhinac walba nolosha basic ah oo waddanka lagu degan yahay kuwii salka u dhigay ahaay gabdhaha sida islaamku uu runtii u karaameeyay oo mansilo fiican u dhigay kolaaru intaan wax akhrinayay ama adyaanta kale ama caalamka soo maray weli maana arag islaamku uu siisha fiican buu runtii dumarka u dhigay dhaqaalaha waddanka boqolkiiba madhaa konton iyo lixda ka badanba waxa gacanta ku haya activity-ga wada gabdhaha ugu badan muhiimadda muwaadin walba oo u leeyahay inuu xuquuqda dalkiisa helo bay gabdhuhuna u leeyihiin inta uu dastuurku u ogolaanayo ragga baa gabdhahana loo ogolyah golaha deegaanka waxaan ogsoonahay inay tahay mabdaqada ugu hooseysa oo laga soo galo dowladnimada marka in gabdhuhu ay ka mid noqdaan miiska ay qayb ka ahdaan miiska go'aamada lagu gaarayo go'aamada noocaas oo kale masiiriga lagu gaarayo inay qayb ka yihiin waa arrin aad iyo aad muhiim u ah nuqsaanka loo tirinayo golayaasha deegaanka inay ka bixi waayaan mas-uuliyadahooda haweenku kuma jirin oo rag baa meelaha fariisanaya marka haddii haween yimaadaan waana u badan tahay in nuqsaankaa la waayo waana waxa maanta loo baahan yahay dowladaha hoose markii ay tagaan waa inay ka qayb galaan oo kaalintooda ka qaataan oo gabdhuhu haddii qaarkood xataa ay yidhaahdaan war hana la doorto dowladda hoose wax dhibaata waa loo dooran karaa waa qaban karaa runtii waxay la mataan sida tacliinta oo kale uga shaqeeyaan buruuta uga shaqeeyaan qayb weyn bay ka qaadan iyagaaba naga og haatan wuxuu ku jiraa taladii iyo tabartiiba wuxuu ku jiraa codkooda iyo afkooda waxaan u malaynayaa hadda oday la eedayaa ma jiro oo lagu eedaynayo inuu saynkii u diiday saxiixii u diiday waxaa laga fili karaa hadday gabdhuhu golaha deegaanka ka mid noqdaan in baahidii badnayd oo inta badan taagnayd isbeddelku imanayo waxyaalaha asaasiga nolosha u ah caafimaadkii daryeelkii hooyada iyo dhallaanka raggow ogaada haddii haddaad la doorataan wax idinka xumaan mayaane haddi maanta waxaad la taagan yahay maalintii aynu guran lahayn miraha ay leedahay waxtarku gabadha